qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dhalinyarada ku bohoobay barnaamijka Boorama $1 oo ka shaqeeya horumarinta baahiyaha aasaasiga ee gobolka Awdal, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo soo celinta bilicda magaalada Boorama oo waayihi ugu dambeeyay gacanta ku hayay bilicda magaalada Boorama, isla markaana wadada halbowlaha ee magaalada Boorama ku xiriyay leedhar solar leh, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona bilicda magaalada Boorama, ayaa kormeerkani hawleed ee ay maanta ku tageen halka laga hirgelinayo biraha iyo leedhashaasi ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo dowladdaba ugu baaqeen inay xil iska saaraan ilaalinta iyo daryeelka leedhashaasi solar kale. Maanta waxaan joognaa Gabagabeyay iyo gunaanadkii barnaamijkii Boorama $1. Maanta waxa soo dhamaaday inaanu taaladii ama security-gii wax qabadkii ugu dambeeyay ayaan maanta noo soo gabagaboobay. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay security-ga inay biraha ka celiso baabuurta. Waxaan rajaynaynaa xaflada daafurka barnaamijka oo ay weliba ku jirto xisaab celintii abid ugu ballaadnayd oo aan soo bandhigi doono waxyaabihii na soo galay oo dhan iyo wixii baxay iyo weliba wixii baxay sababaha u baxeen. Waxaan ku soo bandhigi doonaa hotel Rays ee magaalada Boorama axadda soo socota hadii Ilaahay naftayno daayo. Waxaan leenahay qof wal oo reer Awdal iyo qof wal oo ka qayb qaatay account-ka Boorama $1 waanu mahad celinaynaa. Diyaarna maanta waxaan idinku nahay hawshu idinka xaggiina way ka soo dhamaatay, xaggaygay maanta taagan tahay. Diyaarna waxaan idinku nahay account-ka Boorama $1 qof wal wuxuu ku soo dirsaday inaan u soo bandhigi doono iyo weliba sababaha u baxeen wixii baxayna sababaha u baxeen inaan u caddayn doono. Ilaahay mahadla subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaan maanta idin mahadnaqno. Halkan waxaan u joognaa mar labaad inaan idin mahadnaqno guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmadii Boorama iyo cid kastoo ku darsatay in ay bilicda Boorama qurxiso. Halkani waa astaantii wadadii weyneyd ee ka bilaabmaysay dhigta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Di waxa weeyaan gacmada jidhba wax ku qabtaan shacabkiina. Waxaan leenahay wataa waxaad noo dhiibateen calaamadeedii mar labaad waad mahadsantihiin. Aad bay u mahadsan yihiin shacabweynaha gobolka Awdal gudaha iyo dibadba, shacabweynaha Soomaaliland, cid kastoo kasoo qayb qaadatay barnaamijkan Boorama $1. Maanta waxaan arkaynaa oon dul taaganahay gabagabadii ugu dambeysay ee mashruucii iskaa wax u qabso ee shacabweynuhu qabsaday. Qaranku ogyahay, ummaddu ogtahay, meel kasta oo Soomaali joogto la ogyahay in lagu qabtay tacabkii ahaa Boorama $1. Qof kasta oo kasoo qayb qaatay gude dibad tacabkiini maanta dul taaganahay. Waxaan xidhnay 64 birood oo leerkii wata. Astaamahani waa astaamihii loogu talagalay ciddii ay hirgelisay Boorama $1. Cid ma laha, dowlad ma laha, waa sanduuqa uu leeyahay shacabweynaha gobolka Awdal oo ka qayb qaateen shacabweynaha Soomaaliland iyo ardayda wax ku baratay jaamacadda Cumuud. Calanka Soomaaliland ayaa biraha suran. Waxaan u surnay birahan waxay magan u yihiin leerkani calanka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay magan u yihiin calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Maadaama ay tahay goobtii lagu aasaasay Soomaaliland, birahan maanta waxaan ku wareejin doonaa iyaga leerka dowladda hoose. Dowladda hoosena waxaa ka mas-uula dowladda dhexe, dowladda dhexe waxaa ka mas-uula madaxweyne, madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha dowladda hoose waa ka mas-uul biraha amnigooda, socodkooda, shaqayntooda iyo hirgelintooda. Xagga waxaan ugu baaqaynaa shacabinaha reer Awdal inaan quruxdii qaranka qaadanay inaan qaadanay maanta Boorama bilicsan, inaan qaadanay Boorama qurux badan. Insha Allah maalinta axadda waxaan wareejin doonaa birihii oo shaqaynaya, layrkii oo shaqaynaya. Boorama $1 way dhammaaday mashruuciisii. Xisaabta shaqayntooda waxaad kala xisaabtami doontaan maayirka degmada, dowladda hoose, dowladda dhexe haddii ilaahaydbo. Aad bay mascid ka soo qayb qaadatay. Waa Cabdillaahi Daahir, waxaasi magaalada Boorama.